وزير كهربائنك وزارة حنانة دي حولها لرتي دا قدر الجبلات غير مدو قدوميها قبل كغل جديد قدومي كهربائنك عاصمة دي داشا دقنك أيا كو قولو استي ورجي تجيل لغا هيستي موادين الرئي غير مدوكا مزوليين تانا يددكي لاي كو ورجي غير انو تراهان غير يستغاشين يتدوبا ناف وحاين اكرر هالي غليان لعضا نقود عي حوله دي وصيدو كلوم هاد عدي داشا دقنك يكلاش خيين غير ان دبلان ورجيو قار كمي داشا دقنك غير ان هايي ayaa go'aanka goobta geel lagu wareejinayo ka hadlay waxaana ay sheegeen in geelana uu tiraahan dhan yahay isla markaana ay ku wareejinayaan mas'uuliyiintani waxayna sidoo kale ka codsadeen in xaq ay leeyihiin la siiyo muslimiinta meesha taagan waxaan ogeysiinayna geela meesha dhooban dhabarkayaga waxa qabsaday rag ragga qabsaday waxay u qabsadeen xaq ka maqan niman kale ba xaq uga maqan yahay waa u diideen muslimnima waa ugu diideen gar waa ugu diideen gacala waa ugu diideen waxay dileen ninkayagii horjoogaha ahaa oo wiilkayagaan jeclaa guryahooda ay ku dileen gaalka ayay ku dileen waa ugu ergeynay waa ugu galiinay waa ugu guri galnay waa ugu gogol galnay waa ku weynay waa nooga garaabi waayeen waa nasiin waayeen waa nagu caayeen waa nagu qadfeen tol nooguma noqon nimanka xaq nagana qaba sideedna noolama hadlin waxaa nagu kalifay geela inaan faraha saarno nimankaas waxay ay noo geysteen baa nagu kalifay waxaan isugu nimid la weeye xoogaa shaqaaqa oo ka dhacday deegaanka dad wax tabanaya oo haddii ahalkuudmada shacaba oo qolo kaleoo deegaanka joogta ka dhacay geel baan isugu nimid waxaan soo gaaray maamulka anaga arrintan soo gaarsiiyey ay miyiga ka dhacday annaguna amar binisen geela qabtayna yidhaahdeen waa qaadanna amarkii geeli waa soo raadinay waa qabanay oo nimanka haysta waa ugu tagnay waana ka soo qabanay haddana waxaan ku wareejinay oon taaganahay matoorka olol geeliina waa nala ka tiriyey oo waa ka tirina raggii lahaa maamulkaana ku wareejinay annagana dadkii shacabka ahay oo tabashada tabanayay waxaan u soo gudminay cabashadoodii iyo tabashadoodii maxamuud caali xuseen dhagcalan oo ku hadlaya afka beesha geelan iska leh ayaa la wareegay geela waxaana u mahad celiyeen mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee xoolahoodii dhiblaan ku wareejiyey geelaasi rag odayaala ayaa qabtay waxbay sheegan hayaan waxaasina wax jira ma ahan wax been abuura ma ahan waa wax la og yahay dhowr jeerna laga wada hadlay maadaama sidaas ay dhacday oo geelii rag deegaanka oo odayaale ay gacanta ku hayeen raggii dhallinyarada oo hayeena gacantooda laga bixiyey waxaa ku soo baxay maamulka galmudug waxaa jooga halkan oo aan ku suganahay taariikhda iyadoo ah 29 bishii shanaada waxay nagu wareejiyeen guddoomiyihii gobolka kii guddoomiye ku-xigeenkii degmada haddii alla kuu roon yahay wasiirkii intaas waxay nagu wareejiyeen geelii gacantooda ku jiray beesha meesha degan olol degan gacantii waa lagu soo odayaashuna waa soo wareejiyeen maamulkuna annagay nagu soo wareejiyeen waa laba beelood oo wada dega waxna kala tirsanahay hor wax u kala tirsanhayay wax dhiba oo kaleetana ma jiraan geela nimanka laga qaaday waxbaa lagu tabanahayay oo aan si 1, 2, 3, 4 aan ahayn waxoogaa ay wax un tirsanahayeen waxaa la yidhi ma tagna meesha aad rabto kuguma simo waxba oon ka dhacay way iska gaareen way iska qabteen geeli 97 halaad oo aan nidhi ka madax wareersanayn bay nagu wareejiyeen haddaad deganaanaysaan iyo haddaad dalkiina u guuraysaanna waana la kala dooraysay waxaan aan aqbalnay maadaama geeli horena uu naga guuray geela kalena inuu tago waxay si sharaf la yeeleen ilaa xadkaas tolku dego annaga idin gudbinayna walaal baa laga helaa gudoomiye ku-xigeenka caasimada galmudug ee dhuusamo reeb cabdisamed salaad aadan iyo gudoomiyaha gobolka galgaduud cilmi cali cabdi ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay waxayna geela ku wareejiyeen
dadkii iska lahaay ayagoo sidoo kale xusay in baashani geel haystay la sii doono magta ka maqan een maanta oo taariikhda 29 bisha shan waxaan soo gaarnay olol iyo deegaamadan hoos yimaada oo ay ka jirtay een arin yar oo meeshaan keentay waxay ahayd runtii oo ay dhaqanka ugu mahadcelinaynaa way naga shaqeeyeen ayagana noo soo horeeyay een dad xuquuq ka maqnayd sheeganaayo kuna sheeganaayo dad kale oo reer galmudug ah oo meeshaan runtii u yimid diirad raac iyo daaqsin ayaa waxaa geeloodii iyadoo hadda dhibaato kale loo geysan laga xareeyay arrinkaasna odayaasha nooga soo horreeyay maanta ayaa ilaahay qada amarkiis meeshaan aan u nimid runtii si fiican oo qurux leh odayaashu noola shaqeeyeen geeli oo nabad qaba oon ka tirinay oo intuu ahay awal nolosheega ahay nagu wareejiyeen si nabad ah annaguna waxaan ballan qaadnay xuquuqda ay sheeganayaan oo xog badan ay naga siiyeen awalna aan la soconnay inaan ku dhibtirno annagoo maamulana ay nagu ixtiraamaan geela inay nagu wareejiyaan annaguna aan ballan qaadnay xuquuqdaas inaan doonno runtii odayaasha waa uga mahad celinaynaa shaqadoodii iyo dhabaradaygoodii iyo sida amniga iyo xalka iyo dadka islaamka isdhexgalka iyo daaqsinka sidii loo ilaali lahaa way nagala shaqeeyeen nuur cali xuseen cali maxamuud cali maxamuud cali badana حمودي حسين بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت ترغب تسعي لا تكي بيش شنات وهذا السوق قاري أو ياشي يو حجرت كي ينما دونا دي بيش ساعات أو ضد كمدة بيش عيلنا أصول مقطعين كده من بيش أنا أيكو قبضتي دع جيل لو دعي ayadoo dadkii dhacay ay tirsanayeen xaw ka maqan annagoo ah wasiiro guddoomiyihii mataqaanaa ku-xigeenkii degmada odayaal dhaqana ayaan kasoo hormarnay waxaana noo suurto gashay in geeli si nabada aan uga wareejinno nimankii geelaas dhacay oo aan ka wareejinay waxaanu ku sugaynay oon sugaynay nabadoonnadan iyo dadkii awal geela lahaa waxaana hadda noo suurto gashay in nabadoonnada nala jooga aan ku wareejinno annagoo ah wasiirkii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada iyo wasiirkii xoolaha ku-xigeenkiisi oo hawshaasi ay nagala qayb galeen odayaashii deegaankani dhaqanka ku soo dhowaada geelaas oo 97 neef ah oo aan ka wareejinay meeshii ama deegaankan dadkii degmada xaquuda sheeganayay si maamul ahaana ayaan ugu wareegnay idinkana waxaan rabnaa annagoo ka wakiila maamulkii galmudug inaan nagala wareegtaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug shariif cabdinuur barre ugu dambeyntii goobta ka hadlay ee dadka xoolo dhaqatada uga digay inay sharciga gacanta ku qaataan islamarkaasina dhacdadan oo kale dib u soo laabato adeeryaalow dhacdadan waxaan rabnaa maanta inaan meesha aan ballan kula qaadno annaga geeli 97 halaadaha oo deegaanka lagu dhacay oo dadka dhalinyarada dadka magaradka ay dhaceen oo ay dhib ayaga kacawiya ku dhacay oo magaca nin laga dilay ay u dhaceen ayagoo wadahadal ku raadi karana ay ficil ku bedeleen annaka waxaan damaanad qaadnay mas-uuliyiinteenana waxaan damaanad qaadnay xaquuqdii maqneed ee xaqii dadkan ka maqnaa inaan keenayn dadkii geelaan lahaa na annaka ku wareejinayna gaarsiinayna si nabada gacanta ku gelinayna haddii lahayd waxaan rabnaa dhacdadan iyo mid lamida maanta kabacdi inay sadhicin qof gacantiisa isaguo ku wata sharciga hadday dhacdo tilaaban qaadayna hadda maanta oday iyo ehel iyo wanaag iyo waxa weeye wada shaqeyna geelan lagu keen laakiin maalin walba haddii la yidhaahdo ha laga odayay iyo ha laga taliyo iyo odayaal halagu sameeyey dhibku waa soconayaa mana istaagay nimanka geelaan hadda haystay hadday ku dagaalami lahaayeen ama waa lagu dila ama ayaga wax ku dil lah geelu geel iska socda meel iska maraya keliya isma usaahayn waxaan rabnaa dhacdooyinkan dhibka ka dhalan kara in la fiiriyo in dowladda lagu soo simo odayaasha dhaqanka in lagu soo simo odayaashuna dadka inay la hadlaan wacyigeliyaan oo mid deegaan raaca iyo mid deegaana intaba in lala hadlo aada u mahadsantihiin wada shaqayntii iyo garab istaagii iyo dadaalkii aada geelaas inaan helna aad nagula bixiseenna aada iyo aad aan kaa mahadcelinaynaa murid maxamed xasan raadi ahay telefishka dalsan dhuusamareeb